aqoonyahanka iyo waxgaradka ka soo jeeda deegaanka Damalweyne ee degmada Xarshin ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida ee dalkaasi Itoobiya ayaa yeeshay kulan lagu horumarinayo deegaankaasi oo ku saabsan dhinaca waxbarashada iyo wax soo saarka ayaa waxay ku qabteen xarunta Damalweyne oo kulankaasi waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha horumarinta deegaanada hoos yimaada ee deegaanka Damalweyne iyo aqoonyahan kale oo ka soo jeeda deegaankaasi ugu horreyn waxa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xarunta Damalweyne Axmed Xasan Aadan ayaa soo dhaweeyay horumarinta iyo aqoonyahanka kala duwan ee deegaankaasi ka soo jeeda ay ugu talagaleen deegaanka Damalweyne. Guddoomiyaha deegaankaasi Damalweyne oo ka hadlaya ayaa waxa wari: marka hore waad salaamantihiin, halkan anigoo ah guddoomiyaha xarunta Damalweyne waxaan ku soo dhaweynayaa marti sharafta iyo odayaasha ka kala yimid qabaleeyada ku soo dhawaada. Waa idinkoo Maxamuud Yuusuf Cilmi oo ka mid ah waxgaradka deegaankaasi ayaa ka waramay qorshayaasha ay ugu talagaleen inay ku horumariyaan deegaanka Damalweyne. Fikirka waan isku celcelin doonaa, waan ka wada sheekaysan doonaa wixii annagu aan u malayna inay xal tahay ayaad inii soo bandhigi doonaa dabadeedna, inkuna wixii fikir aan nagu soo kordhinaysaan. Kulley marka la rogrogo ayaa xalka la gaadhaa. Haddii laakiin ummad kala maqnaato ay isku yimaan weydo, kulley dhibta way taagnaanu. Aad baad ugu ammaanantiin xaggan dowlad deegaanka Soomaaliya waxyaabaha aad ka qabateen, runtii isku duubnidaad muujiseen waa ta keenta inaad dorataan suldaan, aad dorataan suldaan guud, waa ta keenta inaad ku hamidaan inaad dugsiyo sare dhisataan. Runtii horta waataan ku tiirsanna xagga hadaan argaysannahay. Waxa maanta inala gudboon waa inaan shaqayno, kol haddaan dareen ka yeelana inaan wax noqonno aan rabno, shaqaal inooga baahan yahay. Haddaan sidaa u fadhino waxba inoo iman maayaan. Maxaa la yidhaahaa, xag la laaban xoolo kuma yimaadaan. Haddaan sidaa u fadhino wax inoo imanayo aan guul aan gaadhaynaa taasumaan ku jiraynaa, caruurteenna ku jira, kuwa dhali doonaana ku jiri doonaan. Maanta inaan haddaan dareennay inaan dhibaatada ka baxno, maanta inaan shaqo bilowno weeyaan. Maanta ay tahay barnaamij bilaabi doonaa waxba inoo tarimayso. Maalinta olole iyo sidhiga laafuufaan ordi doonaa waxba tarimayso. Maanta haddii la dhaqaaqi waayo, horta tiyuun baa lagu jirayaa. Qorshayaal istaba taxan oo muddaysan oo ilaa socon doona maanta laga bilaabo ilaa laga yaabaa sanadada soo shanta sane soo socda, waayo maalin ku bedeli mayno, laba jirna ku bedeli mayno dhibaatada ina haysata. Inaan qorshaysano si aan wax uga bedeli lahayn ayaa meesha taalla. Amoodina hadafku maaha doorashadan soo socota, taa maaha hadafku. Shanta sano soo socda, tobanka sane soo socda qorshe aan dhiganayno inaan maanta bilowno weyn. War maxaan qorshe ka yeelanayna? Waa tay noo taalla. Qorshe maxaan ka yeelanaa? Seen u qorsheynaa ummaddeenna aan wax ugu qabanaa, aan codkeenna u muujinaa. Tani soo buu taasoo taa. Talabaad waxa weeyaan horta basii dadkeenna ila dhaqaale loogu sameyn lahaa horumar. Taa la-aanteed ummad waxa ma noqoto. Xildhibaankaan doonna baan soo saarano, isaga laftigiisa wasiirkaan geyno, xildhibaankaan geyno, awood yeelan maayo haddaanay ummaddiisu aan isku tiirsanayn aanay waxba ahayn. Ummaddiisu haddaanay awood lahayn, awood dhaqaale lahayn, afkaartooda isku duubneyn, waxba noqon maayo. Wax Alla wuxuu sheegaa ma jirto. Doktor Daahir Sacad Xasan ayaa ka waramay sidii loo gaari lahaa horumarintaaba qaada loola gaarsiin lahaa deegaanada hoos yimaada Damalweyne. Ayaa waxa uu Doktor Sacad Xasan oo ka hadlaya uu yidhi: waxaa runtii uu doktorka ka dhawaajiyey in duruuf iyo baahi iyo wax weeyaan dareen ummadeed uu inagu wada jiro, aynu rabnayn inaynu ka midho dhalino. Waxbeen haddii dareenkaasi aynaan isdul taagin oo aynaan wax iska weydiinin tirada inta maanta halkan fadhida, waxaan isdul taagi doonaa qorshayaal. Aynu rabnayn inaynu su-aal iska weydiino, in doonayna inaydaan aamusnaanin oo taladiina aad soo dhiibataan, fikirkiina ka dhiibataan. Islamaydaan garan inaad taladiina ka soo dhiibataan, waayo waxaan halkan isu soo istaagnay maaha inaanu idin khudbadeyno keliya, waxaan isku soo istaagnay ino fikirku idinku idin ka soo baxo. Laakiin su-aalaha halkan ku qorayaanu waxaan eegi doonaa halkan qodob ka mid ah waxa weeye
حق تعليم هدي تاي كورما حق تعليم قضى بدأ يسدل تاجنا حق تعليم تمر كأنك أجنو أبد كأن نواسدي حق عاف ما تدي جن ذي نواسدي حق وحصو صار كبيرها يحولها نسدي نكونها صار دول كنت عمل نجي يعلان أنت صار دول كنت نجمة يعلان أنت إنه رملين إن كر وصو قارنا وأنت سماها أنت نح سنو حركي تاما أنت نو باهنا إن كر وقعنا وأنت وي وي قرشياش أنا ماشى أكو قارنا مرخص جوسيه سريع ما أنت عينو حسن عينو إحنا قرشين تينو هي عينو ولا صوب إحنا حمتين يارين كين نبي سلطان كاين مكا عينو لما يستر مهمة دي هو وينا بهاي walaba arimood oo muhiim ah oo ino qabsamay ugu dambeyn waxa dayactir dhameystiran lagu sameyn doonaa iskuulka tuulada Damalweyne halkaasii uu kaga dhawaaqay inuu dayactirkaasi ku sameyn doono Dr. Maxamuud Yuusuf Cilmi taasii kadib waftigaasi waxay soo kormeereen goobaha kala duwan sida caafimaadka waxbarashada iyo dadka deegaankaasi Damalweyne ku nool iyagoo xaqureysa la yeelanayay Xamse Jaamac Hussein Xamse Wuu Star TV Hargeysa.